wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo shirkadaha kulankan isugu yimi. Waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankeennan maanta ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo shirkadaha wasaaradda waxbarashada u dhisaya dugsiyada ama goobaha waxbarasho ilaa 2030, kuwaasoo laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020 ilaa 2030, dhismayaashaasoo gobollada dalka ku kala filiqsan oo gobol walba sidii baahidiisu ahayd kuwii ugu baahida badnaa laga soo xulay. Marka kulankan wasaaraddu isugu ku yeedhe waa kulan wada tashi, dardaaran ah iyo xog isweydaarsiya, oo aynu doonayno mar haddaynu hawshi wada qabanayno sidee baynu uga wada shaqaynaynaa. Marka kulley farsamo ahaan, dhismayaasha wasaaradda howlaha guud ba waxbarashada ka caawinaysa wasaaradda sawo xil saaran, laakiin wixii farsamaaya maamul la xidhiidh oo kale inaynu isku weydaarsanno, waayo dhismuhu dee waxyaalo badan baa la eegayaa. Dhismuhu muddo badan buu jiraya, marka muddadaa badan uu jiraya waxay leedahay in marka salka loo dhigayo aada looga taxadiro. Waxbarashaduna way kasii xag jirtaayo waxaanu eegnaa goobta laga dhisayo, qaabka loo dhisayo, iyo inay meeshu noqoto meel laga wada faa'iidaysan karo habliyeynamaba si isku mid ah looga faa'iidaysanayo. Waxbarashadu maanta laba fasal bay dhisaysaa, berri bay fasal ku daraysaa, mudduu soconayaayo dugsi ilaa aduu doono kii labada lagu bilaabay wuxuu soconayaa ilaa 20 fasal, 30 fasal oo korod buu ku jiraa. Marka nashqadaasi inay noqoto nashqad la jaan qaadi karta hadhow korodhku iskuulku samaynayo, marka kolley inahaasuu daarranaan doonaa kulankeennani. Daama dhismayaasha la bilaabayo, horta si wada jira dhismayaasha loo bilaabo, oo marka dhismaha la bilaabayo howlihii guud inay la joogaan oo tayadii eegaya wasaaraddii waxbarashada inay ilaalinaysa markaa goobtan ay tahay goob iskuulkii ku habboon, iyadoo laga eegayo markaa badqabkii ardayga iyo badqabka deegaanka iskuulka. Haddii meeshu dooxto oo kale, si aan mar dheer sheegayna inaanay dee iskuul laga dhisin, haddii ardaygu aanu soo gudbi karin oo meel ardayga dee inuu yimaado dhibaato ku ah, iyo lafteeda in magaraansaay aan laga dhisin, meel dabaysha ka hor imanayso ardaygu aan waxba baran karin, dabayshii cadceedii ay qabanayaan dhinaca iskuulka loo jeedinayo, daaqadiisa, hawadiisa, waxaasoo dhan baa markaa qaybkaa markaa dhinaca waxbarashada standard ka eegiso. Howlihii guudna xaggii tayada markaa ka eegaysaa, taasoo midta kalena waxa weeye adiga laftiin dee kabiniyaatiina inaad dhinacina tayada ka ilaalisaan oo wax raandhiis la dhistaan. Marka dabaylaha iyo duufaanuhu dhacaan, ilaahay naguma keene, halkan horeysay qaadan oo iskuulada. Marka wali isweydiiyey waxa la dhahay sababtu maxay tahay? Guryihii magaalada ma qaadayaan? Iskuulkii yaraa magaalada ku yaala ama tuulada ku yaalay baa ugu horeynaysa. Marka halkaa calaamad su-aal yar baa saaran xagga tayada marka. Marka inaad marka hore ka taxadirtaan dhinaca dabayshuna ka imanayso, looxa la isticmaalayo, siliga la isticmaalayo, waxaasoo dhan iyadoo howlihii guudneed ka jeegaraysa, idinkuna aad markaa dhinaciina dee ka jeegaraysaan, maadaama waxbarasho loo dhisayo oo bidkeen wax ku baranayaan. Kulankan markaa wuxuu kaloo dee qaybkeenaan isweydaarsanay, wixii idinkuna aad su-aalo qabtaan ama caqabadii ka hor yimi. Qorshe waxaan wasaaraddu qorsheynaysaa toddobaadkan dambeen imika bilaabmayeen hal meel dhismayaasha dhan laga wada dhagax dhigo oo hal munaasabad loo sameeyo, kadibna dhismayaasha kalena idin raacaan guddoomiyaasha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka u jooga iyo howlaha guud. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta waxa ugu weyn inuu yimi inaynu xogtan isweydaarsanno, wixii annaga fikir nagu jira iyo wixii soo kordha iyo wixii idinka fikir idinku jira iyo wixii fikir curina xitaa idinku jiri kara, waxyaabaha aanu doonayno inaan kala tashanno weliba iminkaba aanu idiin sii sheegna wax ka mid ahaa Somaliland ilaa 700 meelood in ku dhow oo bilaa iskuula baa jira, aanu hal fasal ka dhisnayn. Dabeetana waxaa la xisaabiyay hal fasal 700 meelood imisa lagu dhisi karaa? Haddii la yidhaahdo min 4 fasalha laga dhiso 200 officer, 60 milyan bay noqonaysaa. Waa miisaaniyadda Somaliland kala barte. Haddana wasaaradda waxbarashada waa ku qasab, waa waajib inay caruurta Somaliland waxbarasho hesho. Taani imika doonaya inaad kala tashado aad kasoo fikirtaan oo xoogtada raadsaan temporary class structure in malaa inagoo kaasaa ka jabanay, dabeetana si aynu sannado yar gudahood meel kasta aynu u gaadhsiino. Kuwa meelaha kala daadsanna waxaan soo iibnay tablets
cadceedda ku shaqeeya oo internet iyo waxbada u baahnayn oo casharadii oo dhan oo duban oo video macalin soomaali af soomaali ku sharaxayo ay ku jiraan halkaa loogu geeyo dee ha la diiwaangeliyo markay imtixaankuna yimaado waa tijaabada way soconaysaa hadhow muxuu noqonayaa dabeetana fikirku waxa weeye ilaa intaan lacag lahayn halkaa ku dhigtaan marka lacag la helana qolada buuxisa dee meesha ee la arkay inay intii dee 60,000 aan meel ku khasaari lahay hadhow cidiba haddii soo fadhiisan weydo oo hortakaasi waa war aynu iswadaarsanayn ka kale waxa weeyaan dhismihii niyo waxa la doonayaa dee in la bilaabo isku maalinna la bilaabo isku maalintaa maxaan u samaynaynaa waxaan u samaynaynaa waxaan doonaa in la publicize karay waxaanu samaynay sanduuqa horumarinta waxbarashada Soomaaliland oo la doonayo inay dowladdu lacag ku biiriso hay-adu ku biiriyaan local community intaa nin walba tuulo yar baa lacag looga ururiyaa iskuul imika qaar baa noo yimi oo yidhi meesha yareedaa tiraahdeen barkadii iyo wixii iskuulka waa loo samaynayaa lacag intaasaanu haynaa idinkuna kusoo dara kaasoo kalaa midnaa tala siinayaa dee